gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag ay weelinayaan xubno isugu jira gudida ololaha xisbigaasi iyo xildhibaano madax dhaqameed iyo masuuliyiin kale ayaa waxay kormeer u jeedadiisu ahayd wacyigelinta ololaha doorashada ku tageen deegaanada Weelosubka iyo Xamaas ee bariga degmada Ceeri Gaabo waxana waftidan halkaasii si diiran ugu soo dhaweeyay dadka deegaankaasi ugu horeyna waxa halkaasii kelmado soo dhaweeyna ka yiri qaar ka mid ah bulshada deegaankaasi ku soo dhaweeyay waftida waxa lagu soo dhaweeyna war fuud ballaaran oo hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaag daadi maanta waxa weeye maalintii ololaha xisbiga wadani waxaan halkan ku soo dhaweeynaa gudoomiyaha xisbiga gobolka Sanaag waxaanu isugu soo baxnay codkayaga iyo hantidayada iyo taageeradayada inta waa inaanu wadani siino waxaanu isku raacsannahay inaanu siino codka wadani waxaanu cod aanu leenahay oo waxaanu cudud leenahay waxaanu siinaynaa xisbiga wadani waxaan ku celinayaa oo alla fahaydi kaga gelinaysaa calooshu ku haynaysaa oo aan idin ku walwalayn wadani weeye halku maantana waxay tahay maalintiisu soo baxa xisbiga wadani uu lahaa halkana waxaanu ku cadaynaynaa ee isugu soo baxnay inaanu cududayada iyo cuudkayaga iyo codkayaga intuba ay wadani tahay maanta haddaa noo timaadeen cududda waxaanu siinaynaa wadani wadani haddaanu anagu nahay dhallinyarada iyo waayeelka yar Xamaas xisbiga wadani aad iyo aad baan u soo dhaweynayna waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubnihii waftida ahaa ee halkaasi kormeerka ku marayay waxaan idin dardaarmayaa insha allah muddo sagaal cisha ayaa ka hadhay maalintii codaynta qof kastaba waxa weeyaan inuu ilaashado horta kaadhkiisii soo dhawaysto uu soo diyaargaraysto kuna soo dhawaado yacni goobtu waa habeenu ka codeeyo maanta ay tahay maantii ololaha wadani waxaanu nimi tuulada Weelosidka ama caduur hadnimba siduu u yaqaano halkaasoo taageerayaashii wadana ay isugu soo baxeen ayaanu ugu nimi kormeer insha allah guul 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 codkiinana ku hubsada wadani aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen marka koowaad marka labaad waxaanu isxusuusinaynaa farteenna kaadhka inaynaan la waayin calaamada sumadda ay wadani leedahay inaynaan la waayin insha allah bidnimillahi kariim waxay noo ballana waxaa ka hashay sagaal cisha foodkii ka hadhay iyo fartiina iyo kaarkiina inaa ugu codaysaan oo ku ciilbaxdaan wadani waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddii xisbiga wadani codkiisa socodka siin maysaan annana dmada ugu degmooyinka ugu horeeya oo la magacaabaan Xamaas ka dhigi doonaa insha allah taasina waa naga ballan meesha aa calaamadinaysaana waa wadani cidda aad bedelaysaana waa kulmiyo nolosha ku fashilmay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv wararka gobolka Sanaag